بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وحنا ردي ومركلة تأي معاني كنين معاني إسماعيل وحنا هلكي كسي أن بقعدنا وحبر الشدين الدوكسي وصدها كارهان فصلك كوبعد أما قرير وانك وحلو يقنا وحنا صورة ميني إنتي بوقين الله وطارا قلي سيدا وقيد با وحنا ديبو بلون وحلو يقنا محي ريفيشن أما سمورا جعو أما ديبو نقاشا waxaan dib ugu noqonayaa ardayda chapter-kii koowaad oo aynu soo bixinay numbers tirooyinka chapter-ka koowaad ee tirooyinka waxaanu ka soo dhiganay addition oo ahayd maxay isu geyn iyo sidoo kale subtraction oo ahayd kala goyn inta markay aanu dhiganay haddana subtraction-kii baa wuxooga yara waday si ay isugu dheeli jirnaato maadaama ay subtraction-ku ama kala goynta ay ka yara adagtahay isu geynta maanta casharka kana aynu arday u dhiganayna waxa la yiraahdaa maxay addition and subtraction isu geyn iyo kala goyn markii hore waanu kala qaadnay midba cashar gooni aynu ku qaadanay laakiin marka kan maxay kaga duwan tahay ardayo markan adiga la isu ka dhaxdhigay tii isu geyn ahaan baad kaga shaqeyni tii kala goyn ahaan kala goyn ahaan ayaad kaga shaqeyni doontaa insha Allah sida ugeed waxaan aan idin wada akhriyay revision wa muraajaco chapter 1 chapter 2 numbers tirooyinka addition isu geynta and subtraction iyo kala goynta addition maxay isu geynta and subtraction iyo kala goynta examples tusaalayaasha tusaalaha koowaad ardayo ma minus ba iyo waa kala goyn mise waa plus oo waa isu geyn dabcan wad garatay baan maleynaya ku yahay ha waa kala goyn sida ogeyd waxaan oranaa 5 minus 1 shan waxaad ka jartaa hal shan maxay noo leekeed ama 5 maxay noo leekaa waxa noo leekaa maxay shan sida ogeyd waxaad ku dul qorani 5 ama shan 1 2 3 4 5 waa shan shan xal guri markaasi minus ka jar 1 hal ka jar waxba markaa uma baahnid inaad kan ku dul qorato sababtu waa maxay waa kala goyn sida ogeyd shanta hore umbaa waxaynu ka jaraynaa hal mid hameshii nagu saaray ardayo waxa ku saaray 1 2 3 4 afar baa kugu saaray afar baad halkan ku qori jawaabtu waa inta marka haddii lagu dhaado shan waxaad ka jartaa hal waa imise jawaabta kuu soo bixi doontaa dabcan waa afar su-aashana labaad iyaduna ma isu geyn baa mise waa kala goyn ha waynu garanay inay maxay tahay kala goyn maxaynu ku garanay inay kala goyn tahay waxaan ku garanay calaamada tan meesha inoo taala sida ogeyd waxa lagu yiri 5 minus 3 shan waxaad ka jartaa 3 shan baan markaa ku dul samaysanana goobo oo yar yar 1 2 3 4 5 minus maxay baa lagu yiri 3 3 ka jar baa lagu yiri 3 baynu ka goynaynaa marka shanta aynu soo warnay 1 2 3 ardayo meesha maxay noogu saaray waxay noogu saaray maxay 1 2 2 qoraat ay noogu saaray marka toogi baynu bartan ku qoreynaa ama labadii way hadii markaasi lagu weydiyo 5 minus 3 shan ka jar 3 jawaabteedu maxay noqonaysaa ardayo dabcan waxay noqonaysaa 2 su-aasheena saddexaad ee examplka ama tusaalayaashan waxay iyaduna tahay 6 + 2 lix labowgee marka ardayow tani ma isu geyn baa mise waa kala goyn sax dabcan waa kala waa isu geyn sababtaad ku garatay waa maxay ama waxaa kuu suura geliyay inaad garato nambarkan inuu yahay isu geyn iyo inuu yahay kala goyn waa maxay dabcan waa calaamadeeda calaamada isu geynta waa isku tallaabtaa yar marka waxaa lanagu lix ugee 2 sax lix laynu marka hore sawiranay sigiska wuxuu noo leekaa lix marka lix baynu qoranay 1 2 3 4 5 6 maxaa loo geynayaa baan guraar dayo waxaad u geynaysaa 2 marka tan dee lagama goynayo ee tuugan dushiisa ayaad ku dul qoranaysaa intuu kuu leegyahay oo ah 2 1 2 marka isku soo wada gee ilaa waa isku wada geyn dhammaantooday 1 2 3 4 5 6 7 jawaabtii ardayga waxay ku noqotay 8 ama 8 marka halkaa waxaynu ku qoraynaa maxay 8 ama 8 sax su-aasheena afraadiyaduna waxay tahay maxay
waa kala goyn. Waxa la inagu leeyahay 8 waxaad ka jartaa 3. 8-3 3 ka jar. Sidaa ogeedaa waxaanu markii kan isweydiinayna ma isugeyn baa mise waa kala goyn. Dabcan waa kala goyn. Maxaan ku garanay calaamadii maynista meesha ino taala. Sax. Marka 8 ama 8 waxa ku dul qorataa 8 goobo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Waxaanu ka jarana ardayow, waxaanu ka jarana 3 kamida 8 aanu samaysanay. Marka waxaad oranay 1, 2, 3. Imisa ino soo hadhay? Waxay noo soo hadhay 1, 2, 3, 4, 5. 5 baa ino soo hadhay ama 5. 5 kan bartan ku qoreyna markaasi. Su'aasheena shanaad ee isla tusaalayaasheenan waxay leedahay adeeyo 4+3 = 4+3. Marka waxaanu sameynaynaa tani maadaama ay isugeynta ardayo tan goonideeda ugu dul qoro tirooyinka ay tahay tan goonideeda marka isku soo wada tiriyo isku soo wada geey ilaa waa isugeynay 4 waa 4 1, 2, 3, 4 tiriguna waa imisa waa 3 3 baa isna ku dul qoranay 1, 2, 3 marka isku soo wada geey dhamaantood waa imisa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 weeyaan. Haddii ardayow la inagu yiraahdo markaasi 4 u geey 3 jawaabteena soo baxaysa waa maxay? Waa 7 ama waa 7 sax. Su'aasheena lixaad waxay leedahay 4-3 4-3 ka jar 4 marka 3 laga jaro waa imisa? Imika waad kala garateen wixii sugeyna iyo wixii kala goyna. Sidaa ugeed 4 ayaynu ku dul samaysanaytaan 1, 2, 3, 4 maadaama ay kala goyn tahay ardayow 3 waxba ku dul qoran mayno sababtoo maxay? Dee waa kala goyne 4-teenan hore ayaa lagu leeyahay waxaad ka jartaa 3 kamida marka 3 un ka jar 1, 2, 3 imisa ino soo hadhay marka? Waxayna soo hadhay 1 ama 1. Su'aasheena 7aad waxay ku leedahay 9 u geey 0 sax. Halkaas waxaa ku jira wax muhiima. Waxa muhiimka waa maxay? Tiro kasta oo tirooyinkeena caadiga kamid ah oo loo geeyo 0 waa tiradiiun. 0-ga waxay yiraahdaan ama eberka waxay yiraahdaan waa asal madoorshaha isugeynta. Asalkeedii xisaabta kama kaxaynayo. Tirada asalkeedii kama kaxaynayo. Tusaale ahaan marka la joogo isugeynta sheegina oo 9 eber u geey ama 9 waxba u geey waa 9-kii umbay ku noqonaysaa ardayow. Sax. Marka 9 umbaad halkan iska soo dhigani. Maxaan ku yiri halkaa waxaa muhiim ah inaad garato tiro kasta oo 9 loo geeyaa waa tiradiiyun. Waxba kama bedelaya 0-gu. Su'aasheena 8-aad waxay ku leedahay 5-2 5 ka jar 2. Marka 5-tan waxaan ku dul samaysanaynaa markaasi 5-0 ama 5 gooban jira 1, 2, 3, 4, 5. Maxaa markaa laga jarayaa baa lagu yiri 5-2 waxaynu ka jaraynaa marka kan 2 sax. 1, 2 imisa inoo soo hadhay ardayow? Waxay noo soo hadhay wada tirinna 1, 2, 3 3 baa inoo soo hadhay marka 3 baa halkan ku qorinaa. Waa tahay imika waxaynu gudbaynaa exercise-kii ama jimicsigii ama layliskii loogu talagalay inaad idinku ku jimicsataan oo aad maskaxda ku tababartaan. Waa tahay su'aasheena kuwad waxa lagu yiri 7+1 7 laba ugee waa isugeyn mise waa kala goyn adaa garanay. Su'aasheena labaad waa 8-5 8 ka jar 5. Su'aasheena 3-aad 6+1 6 ugee 1. Su'aasheena 4-aadna waa 6 ka jar 1. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.